जो सिर्फ मेरा, मैंने उसे क्यों खो दिया। iyo geega shaqada iyo bas kababane inta ka waqti soo dhonsadaane waa ka markii hadii aad ilaahay do intaas ka fadhiisadaan aad waqtiga badhow yaad maghrib iyo waxaasna walna maqdiminyo intii la tiiro intaas ka waqti dhonsadaane shaqada lamadan bari iyo ala ka booyaad aragtay ilaahay basanin kooday marka saas walin laaji amaan kale taliye iyo arabooyte iyo yaqayle waqti may roogtee oo wal aroos fadhi sax dadka dhan ayaalka dhalinyarasi oo facaaga ahaayeen dhan naaga wada guursadeen sax adii markan iyo may rajo leeteen iyo an tirkeeda rajo guur laakiise kismaaya dhatis bu weli macna ana gabar horta iqanciito weli ili baan weli masaarna marka kale aan naftirkayba mar walba may islee macnaha faca aroosadeena ilmo dhadhalooyan adina macnaha saacada aani bukoo murug badanyo macnaha facaysaan aan arago iyo ilmo dhadhalooyan anina oo weli hataan aroosina saas aan naftirkayba dhibmiinaya murugaday saas saamiin qarsidooy mee dad man sheeg karto nin walba meel le adduunyada rooga tumanaya macnaha qoorteen ka jira dunyadana marka aad dhib hadii la kawaro meel dhoo nin walbaba dhibshee dhaabay way aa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 a
sanne badoyto me abe abato me rawayte me arab ku koyte me so afghanistan ama hindiya rawayte ma sa gudogaani jireerti le raba an laakiise adduunada may jire walla dhaawrto jaceel marka aad hadaan jaceel kale oo maqan jaceel adi jiraaynan yoob saahib aroosid lahay laakiise jaceelka macnaa ado kisto macnaa ade jaceelka dhankas jaceelka ilaa qof aan kasanka ka galgalo ay naade habado iska roog heed ka bado habado le ka dhigsiti ma ilaani oo aqaan ya tigay niyo habata saniyo aan kuula istaano saahib oo aan rabi lahay marka habata sinan ku aan ku feere sawu aragta niyo habata saan ku la jeclaade niyo habata saan aniga li jeclaade niyo san arawayde ya saahib meedati ya meedati so aani kila hadalo baadi adduunyo kale baka maqan tahay miyaa may wal saas ma jiraan ada telefoon kale baka mashquul sinaaye ani abado dariskeena atiyaan rawayno markaa dilaa al kofereyo saaxib diriskaada ka sheekooy tuwal iska saalin way kowde aanu muhiimadda hadda i haysato may horto adi jaceylka abuurita lan sheekeyaase me laazim ahay qofka adina keelto muhiim ee tumugtay saaxiibo macaanu adi kulli dumaashi adi laakiin sheena le walba dhigan aragto anigoo jecelaya inaan aroosito geegaada mininkay koyto yaa ilmoogaada adeerkan ati dhidheelsiito taas dhan adaani raali kaay kowde markaad mayla dhay hungurigaada aan lahaytii meel ka dhimid lahaytii meel aad ka aroosid lahaytii ilmooga dhan lahaytii kulli baada inta aada alool aada markii ka jiraytii iyo adi laakiin soqori markaad walba degdeg in jirayno kulle calaf ku weli dhimin yahay calafkuna kooyo la diilay dhow saahib macaan marka aad murugtii waxas iska dhaafad haddana iska baashal saahib game inbano ada gameka oo online inba iska xariiri maqrab basi dhowye kulle inta maqrab laka deero masaajidka sii baana saahib xaafado in sii baana diilay dhow ayada ade socodi dhati kule ciidan ma arawooy marka ka caajisi ba minshaallah dhib malan iska sugeen waw koyte dema naalda maashaallah sikiin sugaa ilaa ana ka caajiso hoogaa fadhiyo badarta caajisi wallaahi ma isdhaahay ama bata ama meelahaas wal me iska jirtaen daruuf far badan jira mogtaa ama xaafudan kaseeta isdhaahay marka ingishee waytii gaariyo kiin sidirlaay
haweenkii reer hadda may gaaray haweenkiina habeen kuuriyooda marka jacaylka anaga yaraantayn oo iskuulku dhigdayn ila kuwiinana wadayn wallaahi marka fiiri jacaylku waa labada qof hadii oo maaragta si adaacadnimo iska jecelyan si duxuysan dhexgalayna qaab kastiya maaragtaadi inkiriyooda korto muka taleefon reer hadda may gaaray taleefonkan saan dayo oo waxda daawado marka ina adi inks dhex muuqato maanta kaalgacaylkii aniga qow waa baddu waxdeeda inaa kawiinyi baan maleeya biryan zaid ay gooyo biryan zaid ay gooyo aadista yaabay meesan taato ila adigoo fikiray reer hadda may gaaray markii aanay shaqadaas waxday shaqada markii aan aaday dharka markii aan saas aan gashido guluusaas suwaxdi maamada ay hirta duqda aanay dhaliya oo adkii markii aan saasay shaatiga in hirdo duqda maamada ay hagaajida duqda aaday adkoo dhaxarogo gale balse maanta jacaylkaaga daraaddiis wax kasta inaana sameey kori aaminsa wallaahi kuley si aan umaleeyo labadii qofood oo calaf iska keenyee sida in la inuu dhigo waa saas cada haddii aad kuwaa inaan dib dambe qof dumar inaad saas inan fiiriya inaa go-aankee naftudeeda ama nolosheeda waxyaabaa jirki may eteediyo jirkeyga xididada khaaska ee kuwa ka miyisan ruux binaadinka hadii laka jaro oo nafta dhaafmaas kaasa an ka miyisan ulto nolosheeya kulmay jeclaay haddii layno cadow laylaay noqodo kiste labadii qof calaf iska yeeshatii laay noodo hadda kuley fadheen ina sii caajisna male marka ana shaqada ka daawo marka marka shaqadaas ku boqo kulwallaahi waxaana sameeyo garan laasinkii haddii lay nacam dho anaysa afjar doon wax kasta oo noloshayna kusayta anaysa afjar kora afjar doon marka haddii shaqa kasii daayan marka haddii kulum waano mar kale kasii badan kuley adeen anaysa ku weexa ama xaabuda sii baasadeen maleyn ay bis diyaar wey wadidii hadda ku koytiya kiindhowta malee ayada lakanago markaan xoogaa waxyar intaas kasii qofa kasii sugeya sii been marka ay kuley qof binaadinka haddii naftidaada saa daacad an keeta haddii ayadan daacad an ka nagato wax kistina kii suurto waan arkiya gabadhan maanta jacaylkii ayada in qabta in looshi ka dareemay kiste marka insha allah wax dhanba inaana saaf jaro rajee haddii ilaahay nacamdho marka marnana maiska diyaa inaana qayaano ama gabar kaloo karaasido ayadila u raadsito ama ayadila si ayadila wax kasta igshaaku kuwaan ma uu marnan man diyaar mina ayana marnan nii jibiyo kule naftirkee waxaawa
نصيب بعد وين رجع تمر ايوه حالك ورمان والله بالله ما يود دي له حالك كورات لا اسلام بس بيا بس رو داف دي والا انا اسك بوج اسلام انا لا مرمر على عادي تشيلو جون وعلى سبحان انا ادي روح منين يا ابو عبد الله بالله يا اخي والله بالله اسمع هذا كذ ما هذا انه الروم وجزت كير يا بني يا اخي انت انا مركو رجال على وتصا مركي كلنا وكاب لكن دب ملا كل عريما ويت كه جا جا وحول بابا دب ملا أري وحاسمة بلا هذا ما هني حتى يصير مشارك يوم مقاعد وجو مقارب مثل مشار بام مشارك كو كوير يعني جا وجو ها ميرتسي وا أيلو ما كان يجوا بناكتين مي كو ما كان مي كو دي مي كدار مي هذا ولا إدارة كده إنه هذا فاضي ونعرف دول فاوي ثم ما إدارة الدنيا هذا إسكاروي تواكو مرقة هذا إسكب والد مجر سعيد ما عايز كده كده دبكو نعرف هذا ديار لا بل أنا مقو حال دي هذا سان كيشين أنا جماش لي ناني كيشين تي رواي لا بل أنا مرة العرق سني ويا قبل صاحب هاي نو نو سكول سني دعيرا إني أدي ناني أنا أروسي إنك كوا دلين دالي أدين إسلانتي أور لتة هذا ويلي إسكابولا يتمركز أرنتاس إعاد إلى هماتنا وتعاونا هذا ديار ودماشي معنا هذا جانس يرلي إسي هذا دماشي إلهي هذا منطق شبه كل دماشي كويس لمركة هذا اندول قادوا لهذا معنا وقت وا سيبان دي هذا إلهي دو مركة هذا وقت ومغرب إيو لدو مساجد كالمنا تكونوا بميك سيري إيش إلهي ما أوكي ديار أنا إيش باي أنت كباسي انت لا ما كبان دينا سمر لاين نو انت قفك جاكروي قفك جاكروي ها اذن جاكرا دم بدما ده صبا نو ساس لي دي حد اوا ناغا روس كوي هور دكان سجري اي دي واين نو اي مي مي كاري اتينا ني سارك دم مرو سيم كار كيا تب دي دي كي هور مي نارو اي مو سو بس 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 با دي كبا راغي لا اي مي سو سي دكان سجب دو تي تي مي كين جي ساس نان وانا ني تواكي دكان سداي تي هاي تي ان زايد انت لا تا مهل لي كل فالي اروس يا تي بس بس با مو كل ارتوالا كن شيوغ رواي سكين كشيغ ما افسدو معنا دوهم قف معنا عدد ازكور استاو قف كوي هذا ننرقنا ايه عدد درين عدد لتو معنا ناقدم و هذا درين كرت كل مهمة درين ما يلاك افاك قرماي افق كل هذا الك أنا سانع كده كل دوم والكلمة ذكره. سان طور فنود لك سان. ولا لينك دين تكو ده قف ولا الك إيه. مركه أرترن تينس كشوا وهي أدور تقرصي تأديك قرص داين لا ده. صح ويتاس. رن تأديك إن شاء ولا لين معاني أنا كوهلي. إيه. واقع مركه هذا أنا هذا كل لمبر لإيش كده لاي مركه هذه وهي أدور هذا الأمر مركه تليفون قبل هذا اللاين. Okay.
lambarkii arooy ee abaay magaagay inki dabjee la maro waadis barite haddab mashquul inki bilaawtay ma hayaa dadka surtaagin ma ilaahay oo ilaahay igarab gal saaxibkay dumaashi in sheengay dhay kiku guuleysida ilaahay in ka dhig gubirtan hadda ka helay kulay ana daayba ma in ka marmarsiyoodi gabar iqanciito waay hadda kulay gabar iqanciito waa toobaay ilaahay oo in garab gal gabdh kismaayna gabdhoognu aragoyno way jaceel been ilaahay oo in ka dhigto ilaahay billaahi jael shi oo dhaabay hal maalin aragi geegna macnaha saaid weeba ilaahayo ya rabbi ya rahman adiye oo jeer hey qaylay yuran nawday baa xaalada ma sha Allah wallahi oraxdu kuleel markaa shaqada haddii loo gooyo markii gaariga dantas degan noo da haafid si galoro markii day war news ka yahay he jidka maanta aanu maray dabaal ko jidka oo aray dhaaf waa ilaa lambarkeen ku qoronaagtay ilaa lambarkan ku qortoonay haad lambarkay soo qor markaa adina maatan aragtay aniga beesta ugu sidaane may xumaad ka arag lahay haddii oo nambarshe soo qoritiyo ani us isliwadi xumaad arag lahay maadaama in sheegti xumaad dhan ma arago kiste haa marka iskareeb waa hawaan bal lambarka isiiyay lambarka isiiyay aniga haddii arrinta soo jirtay kule dib ma laayo waqti isku waayo sugaan haddii isluroogna isku waayo waa kee waa isluroogna balaa haddii kalfoogna isku waayo kule kalsoon walba heegaa jee marka yar beebad si waa kan sheeg aad leen kum sirta ya may waxas in daran moqta waradii aan maanta dhan jirtay ilaahay ku number ka si ay tahay haa tan qodor ka kulay salaadun nuruugi marka iyo ban may dooro mar hala masha Allah bibrani wallahi nabad la walna dib ma jiro may roog meel shoobin ka way roog laakin doortay kulno marka aad ku leeyahay macdan iyo kulayali aad la barbar ku jiray ee maalintii oo aan aad awal aan diyaar ahay dhaafada lacagta ka aruuriyaana markasta lacag soo tuuraan ku wareeriyo soo bay dhaafay markaas ee hadii san la atan do si gaalay ah dilo atan si gaalay taa inta aan shar suudaan ma hay kule suudaan ha suudaan waqti uu si dero yaan hadii skin dir kule idhay haragaan hadii si dero sidireen ha sidir laatan ka dollar shan bas ka dollar laati shan ma ka dhigay laatan shan laatan way di shan saraaci shan saraaci wala ninka caadi ma ee war uu ninka caadi ma aanba kista hayso mudee
saasam malaayo kulan isu siwa ay ay tuko may dorong hala halo waye kulay aan mar walba aanin maana qoykii aan mar walba midna ku dhigo qofkii soo yaani aan isku raaci alkay inaan wali jiro aan ku kaabsato aanan kilo bade wal jacayl oo aragtaan kisiye waye aad bay tiyo yaay waye feento aan ku jiteyo ayan sidoo kale bye baby mais bedele meme oga bir shaqadi bir qawdaa shaqadi bir aman ahay baby lacal isi dardis mees muwaydan ku tabaa meme ina in ka tabaa in ogsiin hey yaa aad iskudii hene kan inta aan majal aad ku jecel yahay in kan bees bisa ku usude hadan $20 ka $10 ka inture hay kulaysi suugaan hey maay jawi ka sheekey jawi degan oo jiraan labadan bir kasto is waayeen iyo maanta ka baxay ma kala soo wareeyay wallahi billahi iyo hirsaas dig manjiro burbuleem haq qalbiga la ihaysadan iyo hadal ma jiro qalbiga macna saahibkeeda hadii dareen waayto ay dareemay dhanka qalbiga jawal ka jiraan kidhay wala jaalada ha hadda foramay kidhay kulli qof aan iqanayo hadeelo kulli aan u hayz dul saarinyan laakiin muhiimadda adeeminka maqnaayti qof aan oo hadii iqanciyo hadii halna qofki aan iqanciyna hali marka adi kulli waa kay doogaani marka may dhahay saaxiibka ila socodsi kulli saaxiibka la antisna wal ma qabid karto laba gooreed balam qof oo macna saaxiibateena wal in iska sheegay dhahay okay ah dad kin sheego hada kasaasaba hadda koor unugu jirdiinka fadhiyayni tiya aad sheekay in hayayti ha gabir meesha musumoodne ha tiya ha ii naftir shee markii qoftas laga badkin shee qoftas markii aad dumaashi baabay markii inta sakin sheegay saay wal sheega sindax martay ha lambar shaba haysadaada hadda sheekay sidayn mar dhaw hadaad ba in ka dambeeyti si waqti haye marka saas aan jiraa saahib wal okay waay diyaar waay haye de saahib kulli arinta saas wal in jiraa haye ilaahay garab galo diyaar waay kulli onno taa laakin sabar yaa haye dad caafada si rabay hadii ilaahay do waay mar walba aad ino qofkaadi ka dhameeyay wax walba ka dhameeyay aad diyaar waay dhankas aad ilaahay horta aan horta may kari jeey hadaan i jecelto ba ma i jecelto kulli mushaakar laakin aan may horto run ate ina si dhab in jecelya oo saaid iyo saaid ba anaka dhimidooy marka aad ii in jecelta iyo in kala masheekaro qofka bini'aadankana qalbishi aad wixii ka jira ma arag karto laakiin hoogaa jecel jecel ka dareentay wallahi billahi saaxib haddu wixii anaka sheegoba dambi wey laakiin se qofka mar baad wal jecelya haddii aad tawalla ku dhow walba man arago ay ya hadda koor bu ku fanaanku may ka dheegi hata may dhe unani tukana si komi ma ana shaadi kin sheego may wa hata hadii aad i ahayto mu ko hero way maana jeel qof aad ahayna adiga saasiba maana dib kasto aad dushis la saaro walba man arago haddana marka aad an si ka hami dheer ii macnaad in i jecelta iyo an ka hami dheer ya amala dareemo marka kulli saarana insha Allah hadii la ido kulli an waxay is dul saarayaan meeshii aqbal ka dhato saahib maana arintaas ilaahay aan fogaayo la dhaya hadii la ido diyaar oo kulli kul maana aawo ku sabo qadeno haa hadii saahib okay haa bay hadii si boy niyo haddana si boy niyo dhimido ita baani dhimido mushe karo haa hadii bay saahib haa
meekan mudiyoy la meey meey babalka oo shalay baby ninka ka soo tadeed meekan mudiyoy la mooday meey dabalki waa meekan sheegay dabalka oo shalay oo doqon gila xisturaamiya usoo way haday ku kuurayno macnaa wal soo jecel yahay mudoy aan ama waxa kaar leesak ay anadii aroga dikalmay in gijeelan jiceelkay haysidaba ila sidaas keen fiiru taas ay fiiru macnaheedu seer meel waay in wal in ka hor waay dhaw walaalkay bay ama dirsan walaas uu suugay laakin jiceelkay ma in kara waan meena adina usuq wal qiyaama ay beeg khair askin rajee ay kulay islaale ay saama neew sir maagil mark soo geero leey kaste leey ba leeyaa bileete yoodan wada nin kirgisan galoyd bir malkiya wa inaan san in galo qof ka saas yeelayt waa ani amaa marka isla socod korna ani ii ma bisla socod korna bana maayde qof adib nin ragsan qayaanooy anu ma biin daas bana hadda ninki suwaayna aadiyan aynu dareensin aadee wey adda tikiste dib malaan kulee marka li kulmaana ne saas le muuta mayde wa qof hadu nin rigsan qayaano aan ma weyn daayo sidii xaalad ka waran nabatay haye bashbashi barwaaqo leeyle taayeen marke atama ne qiimeyn miile koodna markay geeyay saas leeyle waxa sabiye qadar fahantay ninka sabinkaan oo mustaqbal karajeeyay kastay haye adigana walaan kiilooda dhan qiyaali la ahay hada waxaan sheegay iska aminaasay leeyle bal marke aan ninka ninkaan si dhab ah jecel ninka aragay tabay sidaan in jecel tan kaas aan jecel yahay I'm going to go to the hospital. iska sawar kufiye de atawo buwite I'm going to go to the house. Ali
ka ilaar kan yow ma osh wali daara ka baad may ka daara meel ma ka aad inaa ka doosh dheewad ma ka diifi inaa gaal tumo ri in ku koy meel istume war kharab ra jinka ni bas kharab bismillaah ayo ilaar ka murti aa ko na jino la bay subhanallah yow kan ku duugo boy ba ade meel ma ka daara inaa ka murkis meel yar sanaad ma ka daara may Ma ikutar. Baan salaawada dastinaawada markaas leh maana ma adigaa ma ka daaray dar sheeg wariyade adalku dar sheeg ma ka daamay gaawna ku sutumay koos goobada inta jiraaydina yaa kan tumiya kan la tumi kan aadan ma ka ma daamay feer nu ku sadaway ma ka subhaan wara koos fada wariya salaawada war koos fada wariya salaawada ina turiya wariya I'm going to go to the house. I'm going to go to the house. Yaki gab ko madoko usu sirta sai sadan igar ka walidar ha igar ka walidar usu weydiniyo yar ka ndal khaloy min mos min esa mera andaw le bay us ta min sho min sho ha ko ga min ta min ko no dam boy we ka sase min ma ka sa min ka si weydi min ka ka kan ko yo min la mala mala tor jer ko me igar ka me ha chamu fez mal na Shijambeza, shijanjeza. Ah, ada making share work kali no daf. Nen kasih tu keluar doni igar ka usus sahib eh na usus kertas berkahale. Nen kasba way di bani awak ada. Ani darat lah yang dua. Ani darat keraba. Ayah telefon kalau ku, telefon kau itu. Telefon kaya, ada na ayah ni. Mas telefon kau tu pakai ni, mobile mah hasil. Dia pun kijer. Amal city. Kusi mai. Amal city. Tak lagi di way deh. What? Aye, lad, shan and don't boot me. Aye, hello.
جنبیز داد میا امدیدی آب شوی انتو روکت آپ دنکوان مرنی ہو آئے دلیر السلام علیکم علیکم السلام Alhamdulillah. Alif sahab syaitan lagi dah. Nengkas war syi walau syi. Okay. Nengkas war satu malam aku war itu. Nengkas gawat jalan. Gawat jalan ya. Susu biasa mahal sih tak nengkas war jalan deh. Sekejap aku melak dulu ke melak kaya sih gawat jalan. Gawat itu jalan. Nengkali ia jalan. مركز هذه جورتي على كلومي ولا ورسيه هذه ولا إنه سويل شاكيسو رواي ميل ده خفيو يعني داف ما أنت ولي كدم به مكيروا يعني نيجا كايس مستقبل نيجي كديت لاي يعني إنروبي كاسو تسوبان دايو سوبان ها سوبان سوا أي دل سوبان وين دل مكثاو يعني سوق أصله كار رجاي يعني أدو سوبان مايا Mengajar kamu menjalat kerumah. Subhan tu, ayam itu sekarang sudah berdiri. Lagak sudah datang eh. Salam. Bet mereka entah sudah dibuku sudah dipijir kas level. Subhan agak. Hendi dua, tuh me iya wal sekorof wal sekebekelbi malah. Gebur tas leh sekian bet. Ada tu iya. Ada tu iya tu. Iya tu angkak. Ina angkak dikar kau jinol lagi kedai. Ada iya pun muka boy tu. Iya muka boy tu. Gawat pasal ni berdiri. Kaya dua tu jitu tas lah, nengkat awal tu memang. Mat senta. Ina jalan, ina jalan. Ina jalan, mukira apa deh tadi? Subhanallah, dua kali kasar waktu ini jalan atau lu suwe di pada. Aiyah, ini. Aiyah, nengkat sah. Aiyah, nengkat sah. Okey, di kejiran tak lembah. Ah, mana tip malah, nanti kalau melalui jalan ke feral ke sesi ini, mesti bukti bilah aisa. Walau tu malah. Ayah, jalan ke asham tu, sudah lama jalan ke. Dulu. Alibai. Ayah, jalan ke asham rasuk ni jalan ke. Aisa dah lupa. Pak ni ke kekah? Kau luar dulu ya. Anak tiga kali suai dia. Aduh bahas tu. Anak mana kena lali ya. Hei, wala antu. Lali ya. Asal apa apa kemarin tu mana jauh dengan lagi itu. Aduh kan. Aduh kan. Siapa? Jika mereka galih. Ina aku kur der he wah he. Let's see a bear si nak laka der he. Aiy. Bani wujud. Aiyah. Bawa wujud. Anak mana jauh seadang asyik kat sini orang ansu kan jir alih he Allah. Inaka ada ina mungil kat ada wedi so inaka manual inakan introduction. Muda. Karus sedlai waktu subang hari day kini le. Eh indit ker alat dia waktu berkarus sedlai. Ha. Hijab she waktu wali hijab she. Waktu kesuma di ilmu gay hirizo nerawe nawa waktu mustabal kedambe. Ah. Kamu kan skurido bay skurido. Alapto suban la ka aros la highway. Inta dikira inta dikira. Subane.
su bane alaabti ka arursid lahay waato alaabti ka arursid lahay waato su bane kastumaday waato tanti aw kaysi in gadaay way kastumaday day Porque estou madeite a estou madeite a água em cada um aí estou madeite a água em cada um Subane lapta ingjirte wallahi ile arotan ile leye subane jok alaba inkidiment dragan diraje wa Super, tia, Jeg para admin de minho, su kisto jife. Super alapia, ali para admin. Super, مستقبل كدام باني الموغي هل كيل بريسيت نكتلين سو بني جيك سو غم فسوي با جيك سو غم والول بلا كيلي كوشي اتوانو نغالي Subane arnasibalate kaboga ta dali alabta aros ke hadin do metrin dukankan jokale haragi Subane adani lakilay waanu alafta aros ke king gamoy Subane ha nogi jefire alapteli inka hadne Subane barkeya barki teg jeemit lai ta tali Subane barki tiya wa to ila de Subane adala ta geg inta kad me sirin tin he oh ninki saib ke ay sangan dambe ayte saib ke sangan dambe ayte Ani nak kopali, Paling walau tu bang lebe, ani akti akhi ibu ibu de. Berkuai lekau lekau ni kaya. Berkuai lekau lekau ni ni yo. Subane. Kuai ni kaya lekau lekau. Subane. Berni kan subang kawal itu nama ayah. Subane. Kuai lekau lekau ayah. Subane. Berni kan lekau besar benda kita ayah kau ayah. Ya. Subang. Alat dia yang ketek tu mana? Subang alat dia. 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 Subang alat d
suuban Subang,